dulmanayaashi oo gabadhahiisaas yeelan waxaan rabaa shareecada islaamka ilaa marsiyaan diyaar u ahaane. ma jiro noola sii ogaan kara dhimashada ka hor labada mitir ee uu dunida ku leeyahay ee lagu aasayo marka uu geeriyoodo, balse halkan oo ah qabuuro ku yaalla deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu aasayaa Allaha u raxmadee Sahra Cali Maxamuud oo 9kii Diseembar sanadkii tegey rag arxanlaawayaal ah ay ku kufsadeen gobolka Shabeellada Hoose. maanta ayay suurto gashay in lagu aaso qabuurahan, waxaana ehelkeeda ay dalbadeen in raggaasi cadaaladda la marsiiyo si mar kale aysan u noqon in fariimo noocan oo kale ay gudbiyaan. We want justice, cadaalada u baahanna, cadaalada u baahanna, cadaalada u baahanna. We want justice, cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku leenahay cadaalada u baahanahay. In ka badan hal bil ayuu qaboojiye ugu jiray meydka Sahra, reerkeeda iyaga oo baadi goobaya in ay cadaalad u helaan dhibkii gaaray gabadhooda. Arxanlaawayaal isbahaystay ayaa sida ehelka gabadha ay sheegeen u geystay kufsi wadareed sababay in ay geeriyooto. shan ka mid ah raggii lagu tuhmayay in ay geysteen kufsi wadareedkaasi ayaa iminka ku jira gacanta laamaha amniga, waxaana laga soo qabtay 5 eedaysane degmada Jannaale oo falka uu ka dhacay 9kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey. qaar ka mid ah ehelka oo hadlay ayaa dalbaday in sharciga lala tiigsado raggii ka dambeeyay falkaasi. waxaad garan kartaan qof bini'aadam ah ee geeriyooday ee 28 maalin finijeer ku jiro, yacni waxa lala raadinayo qof walba uu garan karaa waxay tahay cadaalad waarta in ay gabadhaas xuquuqdeedina ay ku hesho iyada iyo eheladeeda dhammaan intaba. marka waxaan leenahay walaashayn mar saddexaad mar labaad baa la u naxariisto hay-adaha ay quseyso qadiyadaas iyo arintan la yiraahdo cadaaladda, in ay cadaalada waarta ka hesho cadaaladdeeda sida uu dhaqsiyaha badan ay ku hesha ayaan rajaynayna insha allahu. walaashayn Zahro, maantay Zahro waa la aasay. sababta loo aasana waxaa loo aasay fasax laga helay xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. dacwadeedina ilaa hadda waxay taalaa CID-da. kufsi wadareedkaas waxaa loo hayaa ilaa iyo 5 qofood ayaa hadda u xiran. waxaan ka xunnahay dhibta ku dhacday gabadhan oo ay u geysteen niman arxanlaawayaal ah. waxaan leenahay marka horta iyada Allah naga sabar siiyo. midda kaleeto dadku waxa waaye waa naflay waaye, mar walba waa la dhimanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadaaladda Ilaahay uu noo sakhiro. waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa dowladda iyo xukuumadda iyo xeer ilaalinta iyo muxuu ahaa CID inay gabadhaas xuquuqdeeda iyo haqa ay leedahay inay noo dedejiyaan oo ay muxuu ahaa aad iyo aad noogu ay ugu dadaalaan. intaasaan ka codsanaynaa. waxaan codsanaynaa ilaa hadda intii ka horeeyday dhibku meesha ka dhacaa naqaanaa, wax dhibaato ma aanu kan geysan. dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa oon ka war sugeynaa kana war dhowreynaa in cadaalad loo helo dadkan, in cadaalad loo helo. aabba Cali Maxamuud oo dalbanaya in sharciga la marsiiyo dadkii geystay kufsigii sababta u noqday in ay geeriyooto gabadhiisa ayaa ugu baaqay hay-adaha garsoorka ee dowladda in cadaaladda la marsiiyo dadkii geystay kufsigii gabadhiisa ay u geeriyootay. gabadhayda Sahra Cali Maxamuud waxaan doonayaa inay cadaaladdu ay dhammaystiranto, cadaaladdeedu inay dhammaystiranto ayaan doonayaa. 5 qof ayaa la ii sheegay inay soo gashay xabsiga CID. CID iyo dadka ku howlan inay hawsheeda ii dedejiyaan doonayaa. inta maqan oo harsana la ii doono. waxaan doonayaa gabadheedu inay hesho cadaalad, cadaalad inay heshaan doonayaa gabadheedu. ma ka tegi doono halkan inaan joogo haddii Ilaahay yiraahdo, ayadoon cadaaladeedu aysan meel fuulin. inta ku shaqada leh waxaan ka doonayaa cadaaladdeeda, cadaaladda gabadhaasi inay dhammaystiranto, xaqdarrada lagu dilay oo dulmiga ee baadilka lagu nafteeda ay ku weysay. raggii 9ka ahay oo la xiray, asu xiray saldhigga degmada Jannaale, waa deystay, asaa deystay. waxaan doonayaa inaysan la deysan oo laga qaado xaqa ay leeyihiin, laga qaado dadkaas.
حق أي لي حق الله إلا قادم دونا يا ديس ماذا سير إنسان وهم أي سكجري نوي بدل نقطان دونا يا سومالي أولد على دعيسا بربر كي لقى دحلي دولد لا أنت أي كم نقطي وضمد أقول نقول أو كدع كفس اللوج استدمر كا وحنا أرنتا سباقية كل الدوان كصوصاري هي أذاها أضو ذحقوق الإنسان كا حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدشو.